bixiyeen oo raati Soomaalidu been way sheegtaa laakiin sa sida xaqiiqada been kuma mahmahaan ee waxa yar in yar waxa dul istaagi doona hal qiso oo kulli raati marka lagu jiro wax barasho waxa u baahan tahay wax la yiraahdo dhirigelin wax la yiraahdo tusaale lagu dayo ee waxa dhacday wax barashadu horta xaqiiqatu ma laha guul iyo guudaro waad arkaysaan hadda arday ee waxa halkan qaadan doota abaalmarin kamida ardaydeeda in badan soo dadaashay dadaal badan soo bixisay si ay mar unu gaaraan halka ay doonayaan oo tan waa waxbarashadu ma dhamaato laakiinse waxay leedahay falsafado laga istaago ayay leedahay ama marxalado u kala sarsaraysa haddaba waxaan leeyahay kulli waxbarashadu haddaad tidhaahdo waxba barto joojiso waxay la macno tahay gaari shidaalku ka go'an ka socdo baa ku dhaafay sidaa darteed waa inaad every time everywhere you have to walk day and night wa ina markasta meel kasta habeen iyo maalin shaqaysaa si aad u dhaafto qeyrka si aad u dhaafto kuwa kula ficitabay si aad u dhaafto qof kasta oo dooraya inuu aad ka horeeyo horta waa anti guusha looma kala dhareen guusha looma kala dhareen laakiin waa loo kala dhaqma waanti ee kullay guushu waxay ka bilaabantaa halka aad adigu jeceshahay ka bilaabantaa weligaana lama barto wax lagu qasbay waxa la bartaa waxaad rabto inaad adigu barato waxaasi aluutan ama aad kaato ama aad jiclaato waxaad taa kaga guulaysaa laakiinse wax lagu qasbayo oo saa lagu sii riixayo weligaa meel ka gaadhmaysa saa darteed waxaan leeyahay ardaydaanu nii kala magacaabay horta waan is ognahay aad baan inii jeclahay inaanan la koobi karin aad baan dhammaantii nii jeclahay waxaan ileahay intaan halkaa aad isdul isaagay horta marka la yidhaahdo guul iyo guuldaro labadaba way ka jirtaa waxbarashada waa sida iminka ninka hadda ugu caansan ee la shirkadda ugu weyn jaynaha ee la yidhaah Alibaba ninka magaciisa Jack Ma baa la yidhaah ninkaasi wuxuu guuldaraystay in aan inagu madaxeena qaadi karin xataa markuu codsanayo jaamacadaha waa la wada diiday ilaa 10 jeer haddana ma uusan isdiibin uu socda wuxuuna yidhi never give up weligaa ha quusan saana waxaan lahay ardayda kollay gartu inaga mooda qosnimayso oo dhammaan wada farxi meydhan yaroo kooban ba qaadan doonta oo kollay walaalaheena waxaan leeyahay intii qaadatay ha seexana dadaalka sii wad intii ay qaadanayna ha niyad jabina waxaa tidhaahdaa tani waa cimro qaadasho aan beryaalkaa walaalkay istaagay aan istaagi doono laakiinse haddaad tidhaahdo muxuu u qaatay waa hunguri xumo ee ma keligay aan noolaada may saa maaha waxay weeyaan uu sameeyey waan samayn karaa haddaan dadaalo marka insha allahu tacaala waxaan ilaahay ardayda qaatay hambal iyo kulli intii aan qaadinayna macnaha ma xumo ma liidatid laakiin dadaalkii lagaa doonayay weli ma aanad samayn si aad u samayso waa inaad safar kala bilowdaa oo aad ku gaarayso halka aanu arkayno insha allahu tacaala kulley ardayda macalimiinta la qabanqaabisa xafladda quruxda badan ee aan la koobi karin ee maanta naga wada farxisay aad ba u mahadsan yihiin ardayda kale waxa ka sii mahad badan ka soo qayb gashay iyo dhammaan macalimayaasha ka soo qayb galay inkastoo maamulku naga degdegay waxaan u mahadnaqayaa rabbi subxaanahu watacaala sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan macalimiinta halkaa ku sugan ardayda halkaa ku sugan anoo weyniya yaru kale eegay dunidu waa weynahay oo waa yarahay ma kalaala dunidu waxay weeyi tartan weeyi sida xaqiiqadana waa tijaabo marka dhinaca laga eego dunidan dhan waa tijaabo waa halkii laga shaqaysanayo insha allahu tacaala waxaan si oo gaara isku dul istaagayaa anoo ka faa'iideysanaya social media kulli cilmigu iyo diinta islaamka waxaa hadda siiyo burburinaya waxa weeyaan waxaan la yidhahdaa TikTok waxaan leeyahay ardayow haddaad doonayso inaad waxbarato horta kow madaxaaga ka ilaali fiidiyo badan waxaa koobaada maanta la isku dhaafay ee adiga lagaaga maskax fiican yahay lagaama maskax weyna ilaahay kan maskax gaaran ma siin adigana tu liidata kuma siine isagu si buu isticmaalay boosa tifa adiguna inaga tifaad garanaysa maxaa galaya waa xuska ilaahay oo aad yarayso waa maskaxda adoo madoobaata weeyaan maanta guriga haddii leerka la dami waxba la arki maayo xijaabkaad xidhantiin buu ekaanaya soo haddaba naftaada inaad leer ku shito wuxuu qalbigu u baahan yahay waxa qalbiga lagu nadiifiya waa xuska ilaahay horta kow ilaahay ku xidhow guurka soo doonaysana waan gaadhi ha orare ilaahay tala saarashada u dhiibo kadib
لكن ساتر هذا هو غاري غاري اللو حقي إيه ودنيا ولا وعمل ما كوبا وعدد إلى هاي القرآن كيسو كشك وعمل ما كوبا سو عمل ما هاي ركوبا تجارة ويا بالو تجارة يا وحن هو بالو تجارة يا والله كوب تجارة سر عطون كي كان عيجا مسيا وحن سحسنا والو تجارة يا بل إن أتكو كبرتو كبر كبرنا ملي حقيقة الله على سكان سو أتوا إسقى عز وجل إسقى وحومي إسقى وحدنا إسقى وحقارة إسقى وحبيا إسقى وحكيرة إسقى أرسابة إسقى وحقارة الحمد لله والله هاي طبعا أرضي دم وحن إله إن شاء الله تعالى ما أنت تروح حفلة كدوة الكوية الكوية أبا المريض تعالوا كدوة تركتيه غري وحارجينا يا تدبي لقبان دول سيد الله قبطنا إني كسو قروح بدنا دولتو وحانا رجينا يا حفلة تدبي إني إبوية لدولتو قل نجمين توسا أو أرضي دم وغري ساتة بريفتك قلاس كاملة ونو قل نجمين دولو أو أرضي دم وغري إن شاء الله دفعات كوبادة كبحنا كولاج كوليس عمو وحان لي هاي مركستا ميركستا وإنا كبغاغنا إنا قول دقاق إنا مستقبلكينا يورين تيسا كل الوقت اللغة الإنجليش واللغة مهمة لكن سواء ما هاي وحبا ديسانو أمسنا معتا لما هو حساقن تاني لغو يغيقو بحيا سوحان لي هاي دلالك هلك هلا يرغب سارو